madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa daah furay garoonka, horeyna wuxuu u furay wejigii koowaad ee ka qalab gurashada ciidamada amisom oo muddo toddoba sano ah halkan deganaa. Maalintaas kadib waxaa la bilaabay nadaafaddii wejiga koowaad. Wejiga labaad ee waxaa la bilaabay oo ah qaybaha kala duwan ee garoonka, tuuladii cayaaraha la dhahayey, laakiin hadda waa magaaladii cayaaraha Soomaaliya. Garoonka istaadi Muqdisho waa qalbigii ummadda Soomaaliya. 75% da'yarteenna ayaa indhaha ku haysa. Sidaasi lamida 10-15 mujtamaca Soomaaliyeed oo gudaha iyo dibad bahweynta isboortiga ayaa indhaha ku haya. Wuxuu kaloo ka kooban yahay garoonka kubadda miiska table tenniska oo ku dhex jira xafiisyada iyo VIP-da hoosteeda, oo sida aad arkayseen madaxweynaha iyo kooxdii table tenniska ama kubadda miiska uu soo daah furay. Saddexdaa xiriir, saddexdaa garoon oo isku jirta ayaa ah wejiga labaad ee garoonka istaadi Muqdisho ama garoonka cayaaraha Muqdisho. Waxaan bilaabaynaa sanadka cusub haddii Allaah uu ogolaado qaybaha kale ee garoonka oo noqonayo wejigii saddexaad. Waa guul uu soo hoyatay 90% mujtamaca Soomaaliyeed oo dalka ku nool oo gudaha ku nool. Maalintaan qabannay xilka wasaaradda anoo raacaya aragtida madaxweynaha jamhuuriyadda mudane maxamed cabdullaahi farmaajo iyo barnaamijka ra-iisul wasaare xasan cali kheyre oo ah qorshe howleedka wasaaraddan ay ku howlgelaysay soo celinta garoomada dalka oo uu ugu horeeyo garoonka ciyaaraha Muqdisho. Hambalyaan leenahay